isbedelada wa waaweyn ee ay sameysay dowladda wadankan britain ayaa waxaa ka mid ah isbeddel weyn ay ku sameeyeen lacagaha dowladda ay dhiibto ee loo yaqaano banafetka ama lacagaha certa isbedelada welferka ayaa waxaa ka mid ahaa in la xadido lacagaha la siiyo dadka dhaqaalahooda aadka u liito oo kunool wadankan britain dowladda ayaa waxay u qoondeysay in dadka kunool magaalada london Dibad ama magaalooyinka kale lacagahooda lagu soo koobay labaatan kun oo bounka lacagta wadankan britain sanadkiiba halka magaalada londonna lacagta loo xadiday in dadkaasi la siiyo ay gaarayso labaatan iyo saddex kun oo bounka lacagta wadankan britain sanad weliba dowladda ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in ay arintaani ay ku guuleysteen islamarkaasina ay dareemayaan in dad badan oo ku nool wadankan britainain si fudud ay la qabsadeen walow madaxda sare ee xisbiga leyborka iyagana ay ku dhawaaqeen in ugu yaraan lixdan iyo siddeed kun oo qofood oo ku nool wadankan britain ay arrintaani aada u saameysay isla markaasna ay dareemayaan dhibaato dhanka dhaqaalaha isbadelada banafetka ayaad waxaad moodaa inay aada iskugu khilaafsan yihiin labada xisbi ee ugu waaweyn ee wadankan britain waa xisbiga laybor-ka iyo xisbiga konservatifka

madaxda sare ee facebooka caalamka ayaa waxa ay go-aan ay ku gaareen in ay afjari doonaan dad inta badan caadaystay in ay soo bandhigaan warar aanan runtii aanan dhab ahayn oo ay dowladaha caalamku ee aad kaga caroodeen wararka loo yaqaano fakenewska ayaad waxaad moodaa in muddooyinkii dambe social network aada uga soo batay taasina ay shaaca ka qaadeen in laga bilaabo haatana isku dayi doonaan wararka hodhoobay in ay ka saaraan facebooga wadahadalaadu culus oo markaasi dhex maray wadamo badan oo qaarada yurub iyo wadanka maraykanka oo ay la yeesheen madaxda sare ee facebooka ayaa waxaa la gaaray go-aankii ugu dambeeyey oo ah in la joojiyo wararka la dhoodhoobay ee inta badan la soo saaro facebookyada arrintan ayaa waxaa aad kaga cabaaday wadamo badan oo markaasa ugu horeyso wadankan britain iyo waddanka maraykanka shirkadda caanka ee soo saarta taleefanka loo yaqaano ihone ayaa waxa ay kaga digeen bulshada caalamka in aysan isticmaalin coverka laga sameeyey gliterka oo inta badan keensaday in ay gubtaan mobilada baaritaan dheero ay muddo ay ku sameynayeen dad inta badan kasoo cabaaday isla markaasina soo gudbiyey in taleefanadooda iphoneka ay gubteen isla markaasina la ogaaday sagaashan iyo sagaal boqolkiiba sababtay u gubteen y tahay glitarka markaasi koverka loogu sameeyey iphone-ka waxa ayna ka codsadeen in aysan iibsanin kooverka noocaasi ah ama galka inta badan la gashto islamarkaasina uu ku jiro lidwidka ama biyaha loo yaqaano glitarka dowlada waddankan ingiriiska ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in ay waxweyn ay ka bedeli doonaan habka loo isticmaalo social networka ee wadankan britain hay-adda ugu sareysa social network ayaa waxa ay sheegeen in ay u gudbin doonaan dowlada wadankan britain sidii lagu xakameyn lahaa in aanan caruurta aan lasoo saarin facebookyada iyo wasaadyada dadka inta badan ee aada u isticmaalaan waxa ayna sheegeen in caruurta inta badan lagusoo bandhigo social networka ay dhibaato weyn ay kaga timaado iskuullada ama jaamacadaha so, ya, is, ay markaasi ay dhigtaan taasoo inta badan keynsatay in caruurta lagu bulangareeyo dowladda ayaa waxa ay ka codsatay waalidiinta ku nool wadankan britain oo caruurtooda inta badan da-da u dhexaysa afarta sano ilaa iyo lix iyo toban jirka ay aada u isticmaalaan social networka islamarkaasina ay ka ilaaliyaan in ay sawirradooda ay soo dhigaanoae لكن سو حد مودا سنديه وجود بي إن عرورت عالمك هذا عالم عالمك يهدي وجود بأنيهن استعمالك سوشيال ندوجا labada shirkadood ee caanka ee lagu magacaabo british airways iyo e, esi jed ayaa macaamiishoodu waxay u direen taix ku saabsan in ay isku diyaariyaan in muddo aad u dheer ay e, taagnaan doonaan imigreeshanada qaar ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee qaaradda yurub british airways iyo esi jed oo runtii ka mid ah diyaaradaha ugu duulimaad ka badan ee waddankan britain ayaa waxa ay sheegeen in magaalooyinka leon madrid barcelona iyo e, magaalada mila marka ay tagaan ay isku taga diyaariyaan muddo aada u dheer ay taagnaan doonaan qaybta immigrathonka arrimahan ayaa waxa ay ka e mid yihiin arrimaha imigrathonka ee muddooyinkii dambe ay ka wada hadlayaan wadankan britain oo markaasi iskaga baxay ururka midoobay qaaradda e yurub iyo wadamada qaaradda yurub jaamacadaha waaweyn ee waddankan ingiriiska ayaa waxaa ay ka codsadeen madaxda dowlada wadankan britain qaybta u qaabilsan brexit-ka ama kabixitaanka ururka midoobay ee qaarada yurub inay usoo bandhigaan habka ay markaas ay kula dhaqmayaan dhalinyarada wax ka barata wadankan britain ee markaasi ka yimid wadamada kale ee qaarada yurub jaamacadaha oo dib loo furi doona bisha sebtembar ayaa waxa ay e sheegeen ilaa io haatan in aysan wax ka ogeen habka ay markaasi ula dhaqmi lahaayeen ardayda wax ka baratay jaamacadaha kala duwan ee wadankan britain isla markaasina ka yimid wadamada qaaradda yurub waxayna ka codsadeen inay usoo gudbiyaan habka markaasi ardaydaasi lagula dhaqmi doono qaar badan oo ka mid ah golaha baarlamaanka ee waddankan ingiriiska ayaa waxa ay ku eedeeyeen madaxda sare ee brexit-ka mas-uulka ka, ka ahaa uo markaasi ugu horeeyo boris johnson oo ah xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda uu socodkiisa dhanka dibadda u aad u batay madanayaashaani baarlamaanka ayaa waxa ay e sheegeen in boris johnson juulaai sanadka aynu soo dhaafnay ilaa iyo bisha juulaay ee sannadkaani labadakun iyo toddoba iyo tobanka uu booqasho uu ku taga <gay> ugu yaraan afartan iyo afar dowladood daw oo caalamka o ay markaas ay ka mid tahay wadanka soomaaliya sidoo kale yoon foks ayaa isagana waxa ay ku eedeeyeen in uu booqasho uu ku tagay laba iyo labaatan wadan davis davis oo u qaabilsan arrimaha kabixitaanka ururka midoobay ee qaaradda yurub ayaa isagana waxaa lagu eedeeyay in ugu yaraan saddex iyo toban waddan uu booqasho uu ku tagay <gay>

eayaaraortikooxda barisan jaman ee wadanka faransiiska ayaa waxa ay sir rasmi aha ula wareegeen cayaaryahankanime oo <melodicolo> u dhashay wadanka brazil cayaaryahanka nimer acayaaryahanka ugu qaalisan ee caalamka qiimihiisana waxa uu kor u dhaafayaa ilaa iyo <melodicolo> boqol iyo <melodicolo> sagaashan iyo sideed milyan oo bounka lacagta wadankani britain nimer ayaa sanad waliba waxa uu qaadan doonaa tan iyo lix milyan oo baunka lacagta wadankan britain iyadoo markaasi ay noqon doonto in si timaan waliba ama toddobadii maalmood uu qaadan doono lacag gaaraysa shan boqol oo kun oo bounka lacagta wadankan britain nimer ayaa waxaa uu si toosa uu kaga soo horjeystay in uu kasii mid ahaado laacibinta kooxda barcelona ee wadanka sbain sidoo kale kooxda manchester united ayaa waxaay iibsadeen cayaaryahanka maatige oo hore uga cayaari jiray kooxda chelsea tababaraha kooxda manchester united ayaa waxa uu shaaca ka qaaday martig inuu noqon doono laacib ay kooxda manchester united ay markaasi ay ku hisan doonaan siibakhadka dhexelirewrr wadankani greate britain io xubintiini kiko ee cayaaraha iyo sboortiga telefishinka somali cable international bariga magaalada london ee wadankan britain